السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان كريم ملك الساعد نقل سعطان دا وضيال كنا سور دوادة واركي هبيني مية تلفيشكا سابو يدين كمان ايا استوريا ها وراركا ايا تلفيشكو كل ايا هاي مقالة دا هرقيسا وحانا واركا يدين لسو عسين دونا انيقو علي فهدا قضبادا واركا عاوا وووا وين ايا داوان دون تانا وحي كليهين واربحينكو سابسان حالة دا دبتا ايا كنو ليهين قار كامي دادات كدن يرتا ee degan xaafada Daamiye ee magaalada Hargeysa ayaan idin haynaa daawadayaal beesha caalamka ayaa la sheegay inay Soomaaliya ugu yaboohday malaayiin dollar oo loogu talagalay COVID-19 xukuumadda Soomaaliland ayaa shaacisay 19 qof oo kale kuwaas oo ku kala sugan magaalada Hargeysa iyo qaar ka mid ah gobolada dalka ilaa 3 qof ayaa lagu dilay gantaalo lagu ganay weerar lagu qaaday magaalada Tripoli ee caasimadda dalka Liibiya halkaas oo ay xaaladeeda nabadeed ka sii darayso boqortooyada Ingiriiska ayaa looga dabaal degay guushii dagaalkii labaad ee adduunyada si ka duwan sanadihii hore waxaa daawadayaalkuasi waxay hayaan qodobadeeni warka caawa ugu door karoona qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warka